waxa baraha bulshada lagu baahinaya waxay keentaa marar badan sawirro aan jirin inta la dhigo in dad ay ka falceliyaan si khaldan uga falceliyaan dhinaca doontaba haa saabinayo uu sheegaya waxa ugu horeeya qofku waraanu hubin inuu markiiba u baahiyo xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in wararka been abuurka ah lagu faafiyo mareegaha internetka ee bulshada ay ku wada xidhay caqabad weyn ku yihiin amniga iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiweli Suufi ayaa arintaas sheegay waxaana uu wasiirku Xuseen Xeer lagu xakameeyay arintaas ay gudbiyeen golaha wakiilada ee Soomaaliland bulshada umada ama bedeen dadka ama bini'aadamka waxay ku soo kordhisay faa'iidooyin far badan oo ay ka mid tahay in si fudud wararka loo kala qaato in dad meelo kala duwan joogeen isku xidho waxa saad moodaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga in intii xumayd ay ka qaateen oo ugu horeyso wararka aan la hubinay markiiba la baahinayo marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa qof walba Ilaahay ka baqa oo waxaad dhigayso ama aad si baahinaysa ama aad sheer garaynayso ama aad faallo ka bixinayso aakhiriya adduunba waa lagaala xisaabtami doonaa wata mar koowaad Ilaahay ka cabso iska ilaali marka labaadna xeerarka iyo shuruucdu way ku qaban doonaa marka saad la socotaana baryahan wax ka jiray deegaanka Laascaanood fadqalalooyin iyo dagaalo aynu shalay baa arkaynay in maamul goboleedka Puntland Soomaali ka tirsan uu ku faanayay inuu isagu bilaabay hadday noqoto shir guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada inay iyagu ay hawshan ay abaabuleen ay ka dambeeyeen arkisteen horena in badan xukuumadda Soomaaliland ay u sheegtay meeshii waxaan ka yimaadeen hadda walaalayaal reer Soomaaliland sida hore loo sheegay qof kasto u dhashay Soomaaliland waxa uu leeyahay inuu dego hanti ku yeesho wax ka barto uu reer ku yeesho oo hadduu doono ka guuro ama meel kale u guuro xaq uu leeyahay waa xaq dastuur iyo dastuurkeenu ku faala qaatay waxa baraha bulshada lagu baahinaya waxay keentaa marar badan sawirro aan jirin inta la dhigo in dad ay ka falceliyaan si khaldan uga falceliyaan dhinaca doontaba haatee waxaa leenahay laga fogaado reer Soomaaliland ama kale le dalka qof kasta oo dhashay reer Soomaaliland sida dastuurkeenu qorayo xuquuq buu ku leeyahay iyo waajibaad marka ma kala lihiin halana soo maaragtay hal islaaliyo oo dadka jaarkeena waxa wada qabsadaan annagu xeerka waataan diyaarinay baarlamaanka aan u gudbinay baraha bulshada waxaa la dhigay in xeerku dambiyada lagu xisaabinayo uu sheegaya waxa ugu horeeya qofku waraanu hubin inuu markiiba u baahiyo Ibrahim Jaakar CBTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121